Thank mm -hmm. you. aau laikum waraxmatullahi wabarakatu halkani waa arabsiya newsdaawadal kusoo dhowaada wararkai xilligan arabsiya news qodobadaan ku soo qaaan doonna waxaa ka mid a warbaahinta dalka itoobiya oo warbixin ku sheegtay in marka heshiiska is afgaradku dhaqan galo biyaha webiga shabeelle lasoo gaadhsiinayo somalilan xukuumadda somalilanna waxa ay warbixin siisay wakiilada beesha caalamka u jooga somalilan shirkadda diyaaradaha etobiyan arlinesna waxa ay ka hadashay khatar ay ku gashay hawada soomaaliya daawad alqoubaas waxay ka midihiin wararkayga xilligana ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faafaasan ka dib heshiiska soomaaliya la gashay dowladda federaalk e itoobiya waxaa soo baxayaa qodobo si gaar ah u taabanaya iskaashiga ay yeelanayaan labada dhinac ee ku hoos jira aqoonsiga iyo saldhigga ciidan ee badda qodobada warba ay warbaahinta itoobiya sida gaarkaa warbixinnada uga sameeyeen waxaa ka mid wax ah in itoobiya ay si somalilan ka caawin doonto waxsoosaarka dhinaca beeraha si ay mustaqbalka ugu biirto waddamada dibadda u dhoofiya sarreenka warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda imaaraadka carabta oo saaxiib la ah dowladaha somalilan iyo itoobiya ay ka fulin doonto mashaariic dhanka beeraha ah oo ku kacaya malaayiin doolar si waxsoosaarka somalilan u taabagalo warbixintu waxay iftiimisay qorsha etoobiya damacsan tahay kaasi oo ah in biyaha wa shabeelle ee ka soo burqaday dalka itoobiya ee la gaadhsiiyo dhulka somalilan iyadoo la adeegsanayo aqoon iyo xirfad suurta gelinaysa si somalilan ugaga faa-iidaysato waxsoo saarka beeraha somalilan waxay ka mid noqon doontaa dalalka ugu qanisan waxsoo saarka beeraha kadib marka uu si rasmia u dhaqan galo heshiiska itoobiya mustaqbalka dhow marka maalgelin dhaqaale oo aad u badan uu imaaraadku ku bixiyo waxaa biyaha webiga shabelle la gaadhsiin doonaa gobolada somalilan si dalku uga mid noqdo wadamada afrika ee dhoofiya sareenka imaaraadku wuxuu aada u xiisaynayaa inuu si weyn u xaqiijiyo mashaariic waaweyn oo uu ka fulinayo somalilan iyo itobiya ayaa lagu yihi warbixintaasi webiga shabeelle oo asal ahaan ka soo burqada dalka itoobiya ayaa ka mid ah saddex webi oo mara dalka soomaaliya oo uu xilligan khilaaf ka dhexeeyo dowladda federaalka itoobiya xukuumadda jamhuuriyada somalilan ayaa arbacada maantaa warbixin siisay wakiillada dalalka shisheeye u jooga hargeysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan ayaa qolaal ay ku baahisay barteeda eega samo tuwitterka waxaay ku sheegtay inay wakiilada dalalka dibadda uga warbixisay heshiiska etoobiya iyo somalilan dhex maray iyo walaaca laga qabo heshiiska difaaca ee uu dhowaan tirkugu la galay <gauche> soomaliya wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa maanta warbixin ka siisay safaaradaha dibadda iyo xafiisyada caalamiga e ee hargeysaha ku sugan waxaana looga dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee safgaradkii somalilan iyo ethoobiya dalalkii siyaasadeed ee dadka reer somalilan dhowaan loogu geystay soomaaliya walaaca laga qabo heshiiska difaaca ee turkiga iyo soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda sidaas ayaa lagu idhi war kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomalilan diblomaasiyiinta ay wasaaraddu xog waranka siisay waxaa ka mid ah safiirka u k ee soomaaliya iyo wakiilka dowladda u k u jooga magaalada hargeysa kaasi oo isaga iyo xubno kale oo isla maanta ay la kulmeen gudoomiyaha xisbiga uciid ijineer faysal ali waaab war qoraal oo ka soo baxay xisbiga ucid ayaa lagu sheegay in guddoomiye feysar cali waraabe oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka mid a xisbigaasi ay la kulmeen wafdigi uu hogaaminayay safiirka u k master michell waxaana kulanka lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka arrimaha doorashooyinka heshiiskii somaliland ee etoobiya iyo arrimaha geeska sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xisbiga ocid gudoomiyaha xisbiga ocid jineer faysar cali waraabe wuxuu sidan oo kale uu shalay la kulmay wakiilka dowladda turkiga u jooga magaalada hargeysa shirkada diyaaradahee dalka etoobiya ee etoobian airlines ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhacdada ku saabsan in laba diyaaradood oo caalami ah isku dhici gaadheen xilli ay marayeen hawada somalilan bilowgii toddobaadkan warkaa ku aadan diyaaraddan ayaa markiiu horreysay ka soo baxay jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan hay-adda duulista iyo madaarada taasoo boggeeda facebook ku baahisay in laba diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kale ah afartan kun oo fiid iyo sagaal iyo soddon kun oo fiid taasoo khatar gelisay duulimaadyada farriin digniin ah oo uu bixiyey qalabka kadiga balse farriin digniin ah oo uu bixiyey qalabka kadiga isku dhaca keena shilalka ee saaran diyaaradaha ee loo yaqaano siikaas uu badbaadiyey hay-adda duulista iyo hawada soomaaliya oo ka jawaabaysay xogtaasi ayaa iyana xilligaas sheegtay inaanay jirin wax khatar ah oo sababtay masaafada ay isu jiraan labada diyaaradood wax caadi ahna ay ka tahay caalamka labada diyaaradood ayaa kale ahaa diyaarad ay leedahay shirkadda qatar eirways iyo mid ay leedahay shirkadda etobian airlines shirkadda diyaaradda etoobiya ayaa xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada wargelin duulimaad oosheegaysa wargelin duullimaad oo sheegaysa in khadka ay ku jiraan diyaarad kale ku soo dhowaanayso diyaaradaas ayaa ahayd diyaaradda katar eirways waxaa diyaaraddayadu heshay wargelin duulimaad oo ahayd in diyaaradda qatar eirways ay ku soo dhowaanaysay dhabbaha duulimaad ay haysatay diyaaraddayadu ayaa lagu sheegay warsaxafeed ka soo baxay shirkadda etobian airlines shirkadda diyaaradahe etoobiya ayaa sida oo kale sheegtay in macluumaadka diyaaradda qadar loo soo mariyey qalabka loo yaqaano datta ling taas oo soobtay inay kor uga soo kacdo khadka ay ku jirtay waxaana shirkadda itoben arlines a intaasi raacisay in qalabka ka hortagga iskudhaca diyaaradaha uu wargerin siiyey isla markaana ay isticmaaleen istaraatiijiyeed kala leexasho ah oo dhanka qalabkooda ka timid waxaana mastaafada ay isu jirsadeen ku tilmaamay qiyaas gaadhsiisan saddex iyo labaatan kilomitir labada diyaaradoodba waxaa ku rakibnaa qalabka casriga ah ee kahortagga isku dhaca diyaaradaha ee la yidhaahdo tikas waxa aanay isku soo jirsadeen qiyaastii saddex iyo toban neutical miles oo u dhigantaa saddex iyo labaatan kilomitr markii arrintani dhacday hase yeeshee labada diyaaradoodba waxay ku dhaqmeen istiraatiijiyada dhan ukala leexashada ee layidhaahdo la slob kaas oo ah inay u kala weecdeen labada dhinac iyagoo aan ka degeyn kala sarraynta joogga ay ku duulayeen ayaa lagu sheegay warsaxafiyadka shirkadda diyaaradda e etobian airlines shirkadda etobian airlines ayaa sidoo kale sheegtay in dhacdadan si loogu sameeyey baadhitaan dheeraad ah ay la wadaageen dowladdooda etoobiya si loo qaado tallaabooyin wax lagu saxayo hase yeeshee xogtan ayaa iftiiminaysaa in maamulka hawada ee dalka soomaaliya xogta ay bixiyeen ay ahayd mid khalada maadaama shirkaduhu ay isticmaaleen farsamo ay ku kala leexdaan halka maareeyaha maamulka hawada e soomaaliya uu warbaahinta u sheegayo in mastaafada ay isku jireen aanay ahayn wax khatara madaxweynaha dalka yukrain faladimir saloniski oo safar ku tegey magaalada riyaad ee caasimadda dalka sacuudiga ayaa la kulmay dhaxal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan isagoo sheegay inuu kala hadlay rajhada dhadhexaadinta sacuudiga ee dagaalka uu kula jiro ruushka isdhaafsiga maxaabiista dagaalka iyo codsi ah in boqortooyada sacuudigu ay ka qayb qaato dibudhiska dalkiisa yukrain intuu socday kulankooda maxamed bin salmaan waxa uu sheegay in sacuudi carabiya ay taageerayso dhammaan dadaalada lagu xalinayo dagaalka socdaa muddada labada sannadooda maxamed bin salmaan waxa uu toddobaadkan gudisii la kulmay afhayeenka baarlamaanka ruushka oo ay ka wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya boqortooyada iyo ruushka sacuudiga ayaa dooy muhiima ka ciyaaray dhexdhexayinta maxaabiis dhaafsiga ee yukrain iyo ruushka daaqodobkaas ayaugu dambeywarkxiligabsint warrkawakunabadgelyo salaamu aleykum ramatullahi wbarakaatu mxaruntadaaweynta akiyilkahee smart dntal clinic waxa ay kuu samaysay qiima dhimistii abidi ugu ballaanayd ee xidhista biraha ilkaha waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo soddon doollar oo keliya inta kalena uu ku bixiyo hab haftaa bil walba haddaba ka faa-ideyso qiima dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afkiya ilkahe smart dental clinic